aysan iskaga kiin darsoobin qur-aanka ma akhrin kartaa iyo musxaf ma qaadan kartaa waa kala labo su-aashaadu waxay ku saabsan tahay qur-aan ma akhrin kartaa wa gabadha caadada qabta sida saxiixa ah qur-aanka way akhrin kartaa sheekhu lislaam ibnu taymiya wuxuu leeyahay ma jiro daliil saxiixa oo sariixa oo gabadha u diidaya inay qur-aanka akhriso hadday caado qabto waa jiraan axaadiis daciifa oo aan nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam laa yaqra'u qur'aana junubun walaa xaa'il iyo axaadiisa la midka axaadiis rasuulka ka sugan ma aha waa axaadiis ay ka hadleen culamaauxadiis inay daciifaan marka xadiis saxiixa oo masalada ku cad oo diidaya gabadha caadada qabta inay qur-aanka akhriso ma jiro waxaa intaa dheer sheekhu lislaam uu sheegay raximah ullah wuxuu yidhi dumarkii waqtiga nebiga joogay sala allahu alayi wasalam caadadu waa ku dhici jirtay rasuulkana lagama hayo inuu yidhi markii caadadu idinku dhacdo qur-aanka ha akhrinina inuu yidhi nebigu calayhi isalatu wasalaam lagama hayo sida uusan duca ugu diidin inay ilaahay tusaama uusan ugu diidin ayuusan nebiga ugu diidin calayhi isalaatu wasalaam inay qur-aanka akhriyaan caadaduna way jirtay oo rasuulka xaasaskiisay ku dhacaysay oo dumarka kaloo saxaabiyaadka bay ku dhacaysay hadday arrintaasi xaaraam tahay nebiga caddayn lahaa oo diidi lahaa sala allahu calayhi wasalam gabdhihii waxay u jawaabayaan iyagoo xayd qaba inay qur-aankii akhriyaan taas khalad imaamu tirmidi kitaabkiisa sunankiisa wuxuu noogu sheegi masaladan waxaa sidan qaba akhar ahlulcilm min saxaabati nabiy sala allahu wasalam wabaraka caleyh wataabiciina waman bacdahum akhar ahlulcilmi waxay qabaan gabar hadday xayd qabto qur-aanna ma akhrin karto mana taaban karto musxafkii mana xambaari karto imaamu tirmidi raximahu llahu tacaala masaladan wuxuu ku soo arooriyey xadiiskii cabdillahi bni cumar marka uu tirmidigu uu ka hadlayay masaladan xadiiskii cabdullahi ibnu cumar ayuu soo arooriyey tirmidi can ibni cumar qaal laa taqra'u lxaa'id qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh laa taqra'u lxaa'idu wala ljunubu shay'an min alqur'aan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu yidhi ee cabdullahi ibnu cumar uu wariyey sida tirmidigu uu sunankiisa ku wariyey gabadha xaa'idada ah iyo junubku labadooduba shay'an ma akhrin karaan min alqur'aani shay qur-aanka ka mid ah wa in qalla way shay'an haba yaraadee ma akhrin karaan xadiiska cabdullahi ibni cumar ayuu soo arooriyey tirmidi oo sunankiisa ku soo arooriyey kabacdi markuu xadiiskaas soo arooriyey tirmidi wuxuu yidhi wahuwa qowlu akhari ahli lcilm wahuwa qowlu akhari ahli lcilm culimmada ahlulcilmigana saasay qabaan waa qowlkoodii intooda badan min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciina waman bacdahum asxaabtii nebi maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyaba saasay qabeen uu yidhi tirmidi in gabadha xaa'idada ah aysan shay'an min alqur'aan akhrin karin akhar ahlulcilmi saasay qabeen mithlu sufyaan athawri uu yidhi sheekhu waxaa ka mid ahuu yidhi sufyaan athawri dadka masaladan qabay wa ibn almubaarak cabdullaahi almubaaraka ka mid ahaa wa shaaficiyi wa axmeda wa isxaaqa waxaa ka mid ahaa yuhi imaamu shaafici imaam axmed iyo isxaaq qaaluu laa taqra'u lxaa'idu wala ljunubu shay'an min alqur'aan culimmada intooda badan waxay yidhaaheen gabadha xaa'idada iyo ninka janaabada qaba ma akhrin karaan wax qur'aanka ka mid wa rakhasuu lilxaa'idi waaljunubi fi ltasbiixi wa tahliilu yidhi tirmidigu laakiin culimmada akhar ahlulcilmi gabadha xaydka qabta waxay u ruqseeyeen inay iska tasbiixsato towxiidkeedana ay akhriso iska wardiso laa maanic min dalika wardiga kale iyo cibaadada kale cid u diidaysa ma jiraan gabadha hadday xayd qabto ilaahay way caabudi cibaadaad badanaa u furan cibaadaad fara badan ayaa u furan sadaqadii iskala bixi waa iska wardine salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi daldali towxiidkii daldali tasbiixdii daldali wa haakada adkaaroo dhan waa u furantay ilaa qur-aanka akhrintiisa mooye inta kale oo cibaadaada iyo salaadihii mooye inta kale oo cibaadaada way u furan yihiin wadhe xaa'idada sidaasay culimmadu akharkooda ku tageen uu yidhi imaamu tirmidi raximahu llahu tacaala marka masaladan dadaa u sawiraya marka ay ka hadlayaan ama muuqaal u yeelaya imaamu shaafici inuu khaas ku yahay markaasi waxay ku leeyihiin imaamu shaafici bisaa qaboo gabadha xaa'idada ah inta culimmada kale imaamu shaafici ka soo hartay waxay qabaan
inay quraanka iska akhrin karto markaas gabdhuhu waxay u jawaabayaan iyagu xayid qaba inay quraanka akhriyaan taas khald imam tirmidhi kitabkiisa sunankiisa wuxuu noogu sheegay mas'aladan waxaa sidan qaba aksar ahlul ilm من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وبارك عليه والتابعين ومن بعدهم أكثر أهل العلم وحي قبان قبر هدي حيد قبته قرآن ما أخرين كرتو ما نتابن كرتو مصحف كي ما نحن بارك كرتو ساسي كتا يعني علماء أهل العلم أكثر كود وأنا قيب كميدا من توقير القرآن الكريم مثلا هذا محسد اللوية لا يحوي وقيب كميدا احترامك يحشمين تقرآن كإلهين الحشمين waxay la gabadhi hadda diiqato maxaa salaadii lagu diiday salaadii lagu diiday ixtiraam al-xushmaynayo salaad quraankina waa sidaas oo kale waanad xushmayso quraanka ilaah inta diiqa qabto oo diiqaasi ba maragtaa aadan ka daahir noqon waa xaraan mushaf quraana ma xambaari kartid mana aqri kartid waana qowl akthar ahli al-ilm sida tirmidhi uu sheegay salafka intooda badan ayaa sidaas ku tiri marka waana qayb ka mid ah ixtiraamka xushmada yaani quraanka الاحترام